بستان ولا أرض تفرقنا ولا عرق يوسغنا ولا لول يباعدنا عباد الله إخواني رسول الله قبلة أدروا علينا من سريات الوداع ودب الشكر على مناسبة بلادنا اللي قفري سنة دوكسيات كعسوة دوكسيقى الإرشاد يمغالي دبرعو laguna sugootay ardaydii ka baxday dugsigaasi abaalmarinana lagu gudoonsiinayay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii dugsigaasi ayaa waxa ka soo qayb galay wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer waalidiin iyo marti sharaf kala duwan maamulaha dugsiga Al-Irshaad Maxamed Saleeban Cali iyo maamulaha xigeenka Maxamuud Ibraahim Cabdiraxmaan ayaa halka ka hadlay waxa isna munaasabadaas ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gaarka ah ee gobolka Togdheer jaamac waxa waa 7 jir xaqwan waxa sanadkii la aasaasay lagu aasaasay konton arday maantana wuxuu marayaa 400 iyo 60 todobaadkan buu ku dhawayaa 400 almost 500 buu sii cadaynaya oo min ilaahay lagu xamdiyo marka aanu aasaasay dugsiga Irshaad muhiimadeedu ma ahayn inaan iskuul furno ama aanu buro fadhsanno laakiin waxay ahayd inaanu soo saarno jiil ummadeena reer Soomaaliya wax ka bedela iskuul ka duwan iskuulada hore oo furan dalka dugsiga Irshaad waxa sanadka ka baxay eerkii saddexaad labadii eer hore waxay ka galeen kaalmo muuqda guud ahaan qaranka iyo gaar ahaan gobolka Togdheer maanta waxaanu jaaysaa gudoonsiin doonaa ardaydii ugu sarreysay kaalmaha hore ka gashay waxaanu rajayn doonaa inaynu qaadano kaalmaha ugu horeeya ee Soomaaliland arday aad u badan oo bright ah oo aqoon xambaarsan ayaa halkan fadhida waxa kale oo aynu haysanaa arday kale oo iyaguna aqoontooda aanu aad ugu kalsoonahay oo ah ardayda sanadkan iyaguna imtixaanka u fadhiistay oo weli imtixaankoodii aan la soo dhejin insha Allah iyagana waxaan rajaynaynaa inay kaalmaha ugu sarreeya gobolka ka soo kordhisnay oo akhriskii oo kale aanu waxba akhrisan ardaygu habeen xilliga habeenkii oo kale aanu jaaniskiisa aan loo leegin oo waalidku aanu kaantaroorin sidoo habeenkii ardaygu waxba akhrisan lahaa iyo ama gelinka dambe wixii macallinku uu dadaalay waxay noqonayaan halbacaad lagu lisay aad iyo aad waxay ugu mahadsan yihiin waxbarashada tayada leh maamulka yacni aan aad iyo aad u hufan ee iskuulka yacni ku wadaan iyo nidaamka ay u dhiseen qaabka ardada yacni aan imtixaanada iyo qaabka waxbarashada iyo qaabka yacni ahaan nadaafadda ay uga shaqeeyeen iyo qaabka ay uga shaqeeyeen yacni ahaan edebta yacni ahaan akhlaaqda wanaagsan ee ardada aad iyo aad ugu dhiirigeliyaan sarkeen waalidiinayda inaga aad dhibaatay inagu tahay inaan halka aad iyo aad uga dadaalo ardigeenu meesha ku maqayay ogaano waxa weeye waxa jira qaar baan anigu iskuulka u soo diraado lay sheegaa hadhow iyagoo meel kale jooga baan iskuulka baa iman arday doonaan ee meelaha kale kubada ku ciyaaraya kuwa kalena waa la wada mid oo inaan caynka u daba galo ardayga ilaalino oo inagu ka warhayno ardaygeenu meesha uu ku maqay shaahidiin waana curubtii waana dhirtii waana tacabkii waana beertii iskuulka beerta la beera qaarna way baadaa oo ma biqisho qaarna way baxdaa marka iskuulkanu waa iskuul beertiisu ay baxday oo midhihiisiina la goostay qaarna la goostay qaarna imkay day baxayaan waa kuwaasoo way biqlayaan oo way korayaan kuwa horena way inooga baxeen oo maasha allahu tacaala marka ilaahay tacabkeenna kama dhigo kii baaba'a ilaahay idinkii waxaynu ilaahay ka barinaa tacabkeenna oo noqdo kii hana qaada ee lagu baraaro mahad cali goodir star tv burco